وهجاج السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دعوة يا ملك سودان دعالة كجوكتان ومركلة يو ايرو تي في يو برنامج يديني كل ساعتين وبرنامج كني تحناها إنه هو معدرنا يسيلع رج يا ربي بوا إلا ذي وأن منطقة جهل دونو الرمدورة رنتي وحلي هذا الصمال ذا وحيكم ما ذا أما يكون على قبضتها ألم ترى لسولف أما أرنكي ألم ترى سولف waxaanu kaga hadli doonaa qaybteena maanta haduu Ilaahay ilaado ee safarka ama socdaalka ay ku yimaadeen ciidamada dalka Djibouti magaalada Hargeysa ayaanu kaga hadli doonaa ee dabcan waxaan isweydiin doonaa dhowr su'aalood oo muhiim ah oo inay wax ka ogaadanay tahay bulshada Arliya oo runtii ay arintani ku foogan tahay siyaasadooda iyo dalkooda iyo deegaankooda waxaan isweydiinaynaa maxay u yimaadeen saraakiishaasi ka socda jamhuuriyadda Djibouti شرعيا متهي سعودال كوغا ميت كو هبون هنانكا دولد نما اما ودامادا جاركا اي جيسكا افريكا كو يالا احترام كالده حيا مركا اي نغطو ان لغو حد قدبو مدح بنانيدا ودان لي يهي ارمها سي يوحان وحسكوي دين دونا اي حلغان وحا كسو بيغي مركا كوغات وحان دونا يا انان كسو بلاو برنامش كيغا مانتا محيو اي امانا يان اما اي اي ما دين dabcan saraakiishan waxa la sheegay in uu kaliya ka maqan yahay marka laga hadlayo ciidamada dalka Djibouti ninka liyaado General Sekria laakiin inta kale ay waanta ay joogan sida ciidamada taliyaha guud ee ciidamada booliska taliyaha ciidamada gendarmeriga taliyaha ciidamada gaarka ee madaxtooyada ninka liyaado Maxamed Jaamac oo asagoo inta badan ah ninka buddigaha uu ah shirqoolada iyo laaca loo daadinayo bulshada Arliya goor ayaan ku soo noqnoqdo gobolka Awdal iyo magaalada Hargeysa. Dabcan waxa weeyaan arintani waxa ay daba socotaa horumarka iyo hiigsiga bulshada Arliya ama umadda Gudbursi ay doonayaan in ay wax ku qabsadaan sidii loo urdan dhalin lahaa ama loo burburin lahaa. Waxaan ognahay tan iyo maalintii ay soo ifbaxday heshiiskii la saxiixay ee la dhameeyay ee la ebiyay ee hoggaanka Gudbursi ee dhaqanka ugu sarreeya iyo dawladda Itoobiya ay wada galeen tan iyo maalintaas ilaa maalinka maanta ah Hargeysa iyo Djibouti lagama seexan. Hargeysa iyo Djibouti markaan leeyahay waxaan ka hadlayaa xukuumadda oo hormuud ka yahay Muuse Biixi iyo inta jaalka la ah ama bahwadaagta la ah iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo fadhigiisu yahay magaalada Djibouti. Sida caadiga ah ama sida yacni qaalibka waxaa jira isma riwaayo soo taxnaa tan iyo intii uu gumaystaha dalkeena yimid. Isma riwaayadaasi waxay ku salaysanayeen kala jiidashada siyaasadda iyo hannaanka nololeed iyo qaabka bulshada loo agaasimayo. Safarkan maanta yimid magaalada Hargeysa aanu eegno sharciyan sida uu u yahay wax dhici kara ama wax sharci ah marka laga hadlayo wadamada Geeska Afrika ee ku boobay urur goboleedka loo yaqaan IGAD. Djibouti ninka xukuma Ismaaciil Cumar Geelle sida inta badan hore uga hadalnay waxa uu qayb ka yahay dibindaabyada iyo dhibaatooyinka iyo dihaalaynta lagu hayo Geeska Afrika haddii noqon lahayd Soomaaliya iyo Itoobiya iyo wadamada ku sii xeeran ee iminka wuxuu u gudbay wadamada qaar sida Kenya iyo Uganda inuu gacansaar la yeesho laakiin sida aan ku helayno xogaha Uganda inta badan waxay ka biyeediidsan tahay wajoodooyinka uu soo bandhigay maadaama Uganda asagana uu haysto nin dhiira Jubeer Musafeeni oo asaga laftiisa muddo dheer meesha joogay wax badanna kala socdo arrimaha Djibouti ay wado. Ismaaciil waxa dhagihiisu ay maqli waayeen dalkii uu muddada 40 sano ahaa dibindaabyada ku waday oo bulshadiisu u baabiinayay oo mid dhumay iyo mid dhaan raacay uu ka dhigay in maanta ay ka soo yeedho qaylo ah wanaag iyo horumar inuu Awdal ka soo biqlayo. Waxaan ognahay sidii uu soo hortaagay mashruucii loola jiray loo yacdo Burma jibjiga corridor oo geed gaaban iyo geed dheerba u fuulay markii dambana iyo beesha caalamka iyo wadamada ay quseysa ama deeq bixiyasha wadadan dhisaya inay si toos ugu sheegeen inuu faraha kala baxo. Waxaan ognahay inuu wadana ka soo wareegay uu Hargeysa wafdi u soo diray oo Muuse Biixi soo
baritaaray ama uu soo dhabartaabtay. Dabadna Muuse Biixi wakiil la soo istaagay inuu isagu yahay ninka mas-uulka ka ah gobolka Awdal, ayna tahay inuu isagu keeno qorshaha waddada lagu dhisayo iyo shirkadaha dhisayo. Taana waa tii socon weyday oo markii dambe laga saaray ujeedooyinkii dhabta ahaa ee la doonayay in iyaga wax loogu qabto. Waxaynu ognahay inuu wafdi u diray haddana mar kale shirkii ka dhacay magaalada Jabuuti waa Muuse Biixi ninka shirka diraya in dibadda looga saaray loona diiday maadaama aysan ahayn dowlad la aqoonsan yahay oo ka qaybgeli karto heshiisyada caalamiga, waayo heshiis caalami waxaa ka qaybgeli kara dowlad la aqoonsan yahay oo shuruuc iyo nidaam iyo dowladnimada soo buuxisay. Arintaasi weli waa ay taagan tahay, waana la isku dayay in la xagaldaciyo iyadoo loo soo marayo qolyo awrkiraaliyaal ah ama aan oran karna calooshay shaqaystayaal reer Awdal ah oo inta badan ku andacooda inaysan habboonan xilligan in waddooyinka la dhiso. Qodobkaasi ku tuntunsan maayo ku noqon maayo kan maanta dul istaagaya. Arrintan Saylac dabcan waxay sidaan hore u sheegay jiifkii jooga u diiday labada keligii taliye ee Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi. Maxaa marka la doonayaa in la abuuro? In dhaweyd waxaa socday sirtoonka Jabuuti oo xoog u soo gelayay magaalada Borama iyo magaalada Hargeysa. Sirdoonkaasi waxa uu xuraaminayay oo uu warka ka qaadanayay sirdoonno hore oo u sii joogay oo isugu jira odayaal, dhalinyaro iyo qaar sheegta siyaasiyiin. Dabcan guuxa bulshada Arliya ama bulshada Gado Bursi waa mid meel walba hadday joogaan dhinaca Itoobiya ee gobolka Haraba iyo hadday joogaan Jabuuti iyo hadday joogaan Awdal iyo hadday joogaan Gabile degmada Gabile ee gobolka Waqooyi Galbeed, intaba mid isku xiran ayna ka go'an tahay in ay wax qabsadaan. Sharciyan marka haddaan ku soo noqdo, waddamada Igaad waxaa u yaalla heshiiskaasoo ah in la dhowro madax bannaanida. Dowladda Jabuuti maxay ugu tumanaysaa madax bannaanida dalka Soomaaliyeed? Waa qodob aad muhiim ah inaan fahanno marka dhinaca sharciga laga eego. Dowladda Jabuuti ee uu hogaamiyo Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu isku dayay marar badan nidaamkan ama dowladda federaalka ee uu hogaamiyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu burburiyo oo uu xagaldaaciyo. Waxa uu ku furay qaaquul, waxa uu keenay lacaga aad u fara badan, waxa uu ku kiciyo mucaarad badan, waxa uu markii dambe markii gudaha lagaga adkaaday uu u tallaabay inuu Kenya tago oo Kenya lasoo safto. Waxaanu ognahay xasuuqii dowladda Kenya ee ka geysatay gobolka Gedo in uu raggii loo dilay ee gogosha xaalayay ee isaga weliba isagoo baryootamaya uu bulshada Soomaad u bandhigay uu yiri anaa galwade ka noqonayo. Waxaanu ognahay inuu lix qof oo reer Jabuuti ah in ay arintaasi gundhig u noqdeen bal in hawshaasi lasoo baaro. Bulshada Soomaaliyeed waxay anfarir iyo amakaa ku noqotay markii Kenya ay Jabuuti dhinaceeda u safatay oo Jabuuti raggii ka socday ay ummadda Soomaaliyeed ka dhigeen inay iyaga gardaran yihiin iyagoo dhiiggii iyo diyaaradihii duqeeyay bulshada iyo caruurtii iyo haweenkii la laayay iyo agabkii iyo warisgaarsiintii ay diyaaradaha Kenya burburiyeen la arkayo oo ay muuqdaan oo beesha caalamkuna ay ka hadlayso. Ismaaciil ku dheeraan maayo waa ninka noocaas ah. Muuse Biixi maalintii Maftaxa loo dhiibay barnaamij ayaan ka sameeyey oo la yiri adiga Soomaaliland maamula, qaabku Soomaaliland Muuse Biixi ku yimid ee dhaqaalaha Ismaaciil bixiyey ee dadkii u loobin garaynaya ama u ololeynayay waxaas maan kaga hadlayay. Waxaa kale oo aan kaga hadlay in ay jirtay Muuse inuu noqon doono arday si fiican u dhagan nugul oo qaadan doono hannaanka Ismaaciil uu ku dhaqo dalka Jabuuti, hannaankaasoo ah hannaan qoysaysan, hannaan qoysayd la doonayo in lagu dulnaaxiyo ama parasite uu noqdo ummadda Jabuuti ee la daalaa dhacaysa dhibaatada iyo daranyada iyo kooran la-aanta iyo shaqo la-aanta la daalaa dhacayso. In sidaasoo kale oy Muuse uu qaato nidaamkaasi ayaan ka hadlay. Nidaamkiina wuu soo baxay in Muuse loo sheegay in uu cidna uusan u joojin oo gobollada bariga iyo gobollada galbeedkaba uu hangool isaga qabto, beesha dhexena uu iyagana kala saafo oo isku diro oo qolaba meel ku soo oodo oo marka dambe uu ku soo aruuro qoys. Laba qoys marka ayay arrintii maanta ku soo biyo shubatay. Ismaaciilo yacni qoys ka dhigay nidaamkii Jabuuti ee ballaarnaa ee la wada lahaa iyo Muuse oo isna arrintii qoys ku keenay ayaa wuxuu u qaaday tallaabooyin. Tallaabooyinka la qaaday ayaan xabad xabad isu dul taagi doonaa. Tallaabooyinka waxaa ka mid ah kow, in Muuse loo sheegay in dhammaan ciidamada magaca Soomaaliland huban la kala saafo oo mudnaan la kala siiyo, dabadeedna ciidamadaasi
halkii ay ahayd in ta darajadooda iyo waayo aragnimadooda iyo aqoontooda lagu dallacsiiyo in ciidamo qoyseed la dallacsiiyo. Waxaan arkaynaa intaasoo sanad gudihii intaasoo goor in la dallacsiiyay dad, iyada oo ay dadka la dallacsiinayay 99% ay qoyska Muuse yihiin. Arintaasi waa arin uu kasoo leexjiitay ama uu kasoo dhigtay kaligitaliya Ismaaciil. Waxaa kale oo loo sheegay saraakiisha sarsare oo dhan ama amni ha noqdaan kuwa ciidama militariga ama booliiska ama sirdoonka ama dhalcadka noocay doonaanba ha noqdaan in ay noqdaan kuwa uu habeenaya maalin ka helo warbixin joogta ah uuna tuso inay cadow ku yihiin inta kale ee ku xayndaaban. Taana waa uu sameeyey Muuse intii uu meesha joogay. Inta goora Jabuuti ku noqday, waxaanu ognahay qaabka loo soo tabantaabiyey, sida loola soo hadlay. Waxyaabaha ugu badan ee Muuse lagala hadlayna waxay ahayd inuu bulshada Arliya ama ummadda Gadabursi uu gacan bira ku qabto oo uu dhaqdhaqaaqooga iyo horumarkooga iyo waxqabadkooda uu intaba la socdo. Markasta uu gobolka imanayo oo la leeyahay waxbuu mashaariic buu furay ama jaamacad buu yimid, waa marka uu masuugo oo sirdoonka Jabuuti uu u sheegay in waxyaabaha qaar aanan loo sheegin. Sababta uu imanayana wax kale ma aha, waa inuu xeerada salkeeda soo ogaado. Saan hore u sheegay barnaamijkayga aan ku furay, magaalada Borama waa magaalada ugu badan ee sirdoonka Jabuuti ay joogaan, ay hoteelada ay degan yihiin, xaafadaha ay degan yihiin. Dadkaas waxay isugu jiraan dad kasoo jeeda Jabuuti asliyan iyo dad reer awdal ah. Kuwaana magacdooda iyo liiskooga waanu haynaa, waana la soo bandhigi doonaa. Qiyaastii ilaa 360 qof weeyaan oo isugu jiraan, saan hore u sheegnay, odayaal iyo siyaasiyiin iyo dhalinyaro intaba isugu jira. Sharciga markaa lagu tuntay geeska Afrika, waxa ugu weyn ee Ismaaciil raadinayo waa in cadaawadda dowladda federaalka ay iyo bulshada Hargeysa ku nool ee inta la qalday ee lagu yiri waad go-aysaan ama gooni gooni tagbad u socotaan in laga dhex kaluumaysto. Laakiin bulshada intooda badan, dadka Soomaalida ama Muqdisho ama Hargeysa jooga ama Borama, indheergaradka way ogyihiin qoyska Muuse inaysan wax weyn kusoo biirinaynin wanaagga ka dhexeeya bulshooyinka Soomaaliyeed. Waxaa kale oo Ismaaciil doonaya waxa weeye in maadaama uu isagu uu qaaday waddadii, yacni qodcaha badneyd ee dhibka badneyd ee uu ogyahay maanta meel uu baxsanayo dal iyo dibad inaysan jirin, inuu helo dad jaalla ah oo kula jira dhibaatada. Inta marka aan ka gudbo ciidamadan ama raggan maanta yimid, dadka maxaa loo sheegay bulshada? Waxaa la yidhaahdaa sideedaba arrinku midna waa mid muuqda, midna waa mid miiska hoostiisa ku jira. Dadka waxaa loo sheegay, sida aan arkayna warbaahinta dhalinyaro badan oo warbaahinta yacni ka waranta oo aan xogta dhabta aan la socon, waxyaabaa loo sheegay waxaa ka mid ah in ciidamada dabaaldega ciidamada Soomaaliland oo sanad guuradeeda inay ka qayb galayaan. Waxaa marka su-aal ay tahay, Kenya miyay soo dirtay dad wufuud intaas oo kale ah? Ethiopia miyay soo dirtay? Waa inaan isweydiino maxay Jabuuti u soo dirtay ciidamada nooca kale ah ee militari leh, ee booliis leh, ee sirdoon leh, ee kuwii madaxtooyada? Sababta loo soo diray maxay tahay? Haddii ciidan uu dabaaldeg sameynayose ama uu ciidan sanad guuro sameynayo oo Somaliland, Jabuuti miyaa aqoonsan tahay Soomaaliland inuu waddan yahay? Waa inaan isweydiino. Qorshahaasi waa qorshe asagana u baahan bulshada in reergaradka inay wax iska weydiiyaan. Waa maya Jabuuti ma aaminsano Soomaaliland inay waddan tahay? Laakiin maxaa loo socdaa? Waxaa loo socdaa waxa weeyaan: kow, mashruuca dibindaabiyeynta kahortaga burburinta xaaladda dekedda sayilac iyo horumarka ay hiigsanayaan ama ay ku taamayaan bulshada Gadabursi. Waxa keliya loo socda waa intaa. Maxaa dhacaya marka? Waxaa dhacaya inays arkaan qamaamuurtii ka socotay Jabuuti iyo qoyskii Hargeysa fadhiyey ee matalaya Soomaaliland inays arkaan, oo waxyaabo Jabuuti hore loogu soo bisleeyey wareegiisi labaad ama is-araggiisi labaad oo Hargeysa ka dhaco, dabadna halkaa qalinka lagu wada duugo. Maxaa markaa imanaya? Waxaa imanaya in la sii labalaabo dhibaateynta iyo isku dirka iyo isku dilka iyo basaasinimada iyo in dhaqaale toos oo gacmaha lagu wado oo boorsooyin lagu wado lagu hufo oo la geeyo gobolka awdal oo odayaasha awdal ee awalba dee labada dhinac, yacni qaarna Jabuuti la shaqeynaya, qaarna Hargeysa la shaqeynayeen, dhaqaalo cusub la siiyo, boorka laga jafo, akoonadooda lacag loogu shubo, dabadeedna ay bilaabaan inay ummadda Gadabursi
dibindaabyada ay ku hayaan iyo dhibaataynti iyo kala irdhayntii inay halka kasii bilaabaan. Kuwa siyaasiyiinta sheegta iyagana Jabuuti la macaasha, Hargeysa la macaasha, iyagana in dufankooga wuxuuga la siiyo oo ay halkii ka bilaabaan inay wax masabidaan, inay wax daadaafeeyaan, inay bilaabaan ammaan, inay Jabuuti madaxweyne Ismaaciil Markeel inuu nin fariida yahay, inuu yahay ninka nin nabadda jecel. Yacni ninka Ismaaciil nabad ku sheegayo waa nin shaydaan ammaanay, ninka shaydaan ammaana dee waa ninka iyo ninka Ismaaciil ammaana wax faraqa u dhexeeya ma jiraan. Taasaa marka la doonayaa in la xoojiyo. Waxaan kusoo gunaanadayaa qaybteydan barnaamijka, oon u sheegayaa bulshada Arliya meel ay joogaanba Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse wax aynan qaban karin, uysan ka hortegi karin baa jira. Waxa weeyaan arintan Saylac iyo dhismaheeda iyo horumarinteeda waa arrin soo dhabaatay. Keliya waxaa waarsan labaaldegii iyo furitaankii maalintii la furi lahaa keliya harsan. Heshiiska wuu dhammaaday, wadamadii dhisi lahaa qaabkii u dhisi lahaayeen, naqshadi dekedda, wadooyinkii waaweynaaye isku xiriyey buuraleydaasi iyo dhulka sare iyo gubanka, wixii dhan way soo dhammaadeen. Arrintaasi marka waa tan keentay in wafuudda ama waftiga intaa la eg Jabuuti abid ay usoo jirto magaalada Hargeysa. Taasi marka waxaan ku boorinayaa dhallinyarada Arliya meel walba dunida ka joogta, waxa loo socdo 30 sano ee lasoo dhaafay dhibaatooyinkii jiray iyo arrimihii taagnaa in dib boorka looga sii jafo, in dib loo cusboonaysiiyo, in dhaqaale badan la geliyo, dabadeedna ay meesha noqoto dadka ku nool dad go-odoon ah, walba iyagoo dad go-odoon ahaayeen, in go-odoonnimadii lasii qiimeeyo oo la xalaaleeyo oo caalami laga dhigo ayaa la doonayaa. Qof kasta oo dhallinyarada Arliya ka mid ah oo damiir leh oo wax arkaya oo han iyo qab leh oo awlaaddiisa inuu dalsan ku fura doonayo, arintan waa inuu ka diidiyo. Isweydii, waxaad isweydiisaa maxay ummadda intaa la-eg ee 2 milyan ee gobolka Awdal iyo gobolka Waqooyi Galbeed ku nool maxay qayb uga noqon waayeen waftiyadan ilaa dad reer Awdal ah jeer reer Jabuuti ah jira? Maxay wafuuddan usoo raaci waayeen waftiga Hargeysa soo dhaweynaya ee arintan la doodaya ee arintan karkarinaya? Maxay uga mid noqon waayeen? Taasi waxay ku cadeynaysaa qoyska Ismaaciil iyo qoyska Muuse inay doonayaan inay arintani ay dab ku sii shidaan, inay arintan ka dhigaan wax yacni aanan dhici karin. Laakiin waxaan u sheegaynaa arintan way soo idlaatay, insha allah dhowaanna waad arki doontaan dhaqanka ugu sarreeya ummadda Gadabursi oo arintan furaya. Waad arki doontaan awooddii aada hayseen ama aada sheeganayseen iyo ciidamadan habeen iyo maalin la dallacsiinaya ee qoyska ah ee Muuse dhinaciisa ka socda ee qoyska ah, waxaynu arki doonaa bal waxa ay qabtaan. Barnaamijkeennii aanu kuma ugu mahadarnay Saylac rag iyo rabbi way leedahay oo aanu maanta kusoo qaadanaynay shirkan ama wafuuddan Jabuuti ka timid ee shirqoollada wada ee la doonayo in lagu shirqoolo bulshadan Arliya, in lagu shirqoolo la doonayo, ayaan intaa kusoo afmeerayaa. Barnaamijkan waxaad kala socoteen Airo TV, waxaan idin soo bandhigaya anigoo ah Suufi Abrone. Inta barnaamijka mid lamid aan ku kulmi doonana waxaan idin leenaa fi amaanillah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.